walaalayaal iminkana waxaanu gaarnay muhaadaradii naga kala go'day oo inaga dhex gashay salaadii maghrib in ay noo sii socoto insha Allah waxaanu yeerayaa Sheikh Abul Fadli waa gudoomiyaha gudiga fulinta ee majlis aima muhaadaradan waxay ku saabsan tahay goorma ayay soo galeen saxwada al shabaab ha ku soo dhawaad insha Allah fadli tafadhal الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلال في النار أعاذنا الله منها وإياكم أيها الإخوة والأخوات هنتي ما هو حلوسو كوبي كرو تاريخ دا حركة المجاهدين يقابكي أي صوماليا كوسو غلان دقيقة دو رنتي لباتن لكن واحد ربا إن شاء الله تعالى نتقاد مهمة كتابته منهج كان هرت رنتي ما هو واحد كوبا صوماليا سو بلوي سنا سيدا شخص عاني مركب رو كوب اللاوي نبي صلوات الله وسلامه عليه ما من شر إلا حذر هذه الأمة وما من خير إلا دل شر مجرته ومضى هلالي الدونتو إلا نبي ووشي صلوات الله وسلامه عليه خير مجره إلا نبيك أمدنا وكل إلهامي ووشيك صلوات الله وسلامه عليه نبي نمذا نبيك صلوات الله وسلامه عليه وحيابها عديني أو حاكم إذا هيدبا إنه نبيك صلوات الله وسلامه عليه كور رمو وحياب بضل أو إيمان دونه آخر الزمان كإيمان دونه منهج كأهل السنة والجماعة أو نبيك أبها وها صلوات الله وسلامه عليه وحكوب الله ذرنتي إن أي صوت حقلان فرق ضالة وكل أحد منهج كي صحيحها حتى بلوج النبي صلى الله عليه صلوات الله وسلامه عليه وسيدا تاريخ الإسلام كقعد نمكن لي هذا خوارجته همتي بلوج هذا يوم عرتي قرمين نقد ينضد كيان له جرو وباب كروي لكن إني بلوجين وقت النبي صلى الله وسلامه عليه وحادني له مركي علي بن أبي طالب رضي الله عنه والنبي صلى الله وسلامه عليه وكان بنا عيمن ذهب غنيمة والنبي صلى الله وسلامه عليه وقبيي أفرن أو كمدها رجى ملك أضياشها والنبي صلى الله وسلامه عليه وقدري إنه بالمعركة ضد كان سيو حجم النبي صلى الله وسلامه عليه أسوأ ذيك سنة يوم أهداف ملك النبي دريمي صلى الله وسلامه عليه أي واحد على النبي صلى الله وسلامه عليه مركي وقبي أرنكاسي والنبي رجع وسيء أي من رجع كم له أي النبي حكير صلى الله وسلامه عليه أذو خويسر الأورنجي أي النبي حكير صلى الله وسلامه عليه اعدل يا محمد والنبي محمد وعدالة سمير والنبي محمد صلى الله وسلامه عليه صحابتي أرنكا ولي أبن نك كتهم النبي صلى الله وسلامه عليه عدالة الرؤية كتب يا نبي أحد صلوات الله وسلامه عليه خالد بن الوليد رضي الله عنه وكمل أهرج الصحابة ماشى في اليي أيا وحى ومركب القرآن صدي من كان إن أي كجرته نزعا منافق نماء أما منافق ويهاي إن مركب وحق اللي يهاي إن كرك لا يبوي نبي وحوى ديستئن صلوات الله وسلامه عليه رسول كلاه يوم من كان كرك ما كجوي يداور كرك ما كجوي نبي وحوى لما يفرح كقاد ما حي علي لعله يصلي وحليه وإنه تكذب النبي صلى الله وسلامه عليه ماشى أصل ماذا وحي كرب حنفق وين أضطك المسلمين الربعين الكبرى رجال صلاته وشيء عمارته وحوي كم دعاه ترك الإسلام كواوين قفك هدو تكذب أو إنه قفك تكذب لو يادنا وحويان ليجي سحرام ويه سيسا هلنا قفك عصير لو مد اللي كره كسوت النبي صلى الله وسلامه عليه وقت المام وقت يسي ومضى النبي محمد صلى الله وسلامه عليه إلى كسر بحي دونان ضد فربضا أرنتي خلافات يكلتك ومضى أهر سيده نبي صلى الله وسلامه عليه وكتل معمي ضد كأيها إليهين ضد معركة وحاويان
aan ma aragtay manhajkii iyo dariiqii saxa ahaa aan ku toosnayn wuxuu nabiga sallallahu alayhi wa salaamu alayhi hadiif nabiga laga wariyo oo sunanka nabiga sallallahu alayhi wa salaamu ay soo saarayaan wuxuu nabiga sallallahu alayhi sayakhruju fi aakhiri zamani aakhiri zamanka waqtigan marka waqtiga aakhiri zaman la gaaro oo saacadu ay soo dhawaato waxa soo bixi doona nabiga sallallahu alayhi qawmun ahdathu al-aslan waxa soo bixi doona yiri dad gal yar ah oo da'yar oo nabiga wuxuu ku tilmaamay sufahaul ahlam aqligoodu aad u gaaban yahay nadar dheer aan lahayn fiqi badan aan xambaarsanayn da'ahana ay tahay da'doodu dad aad u yar ay yihiin yaquluna min khayri qawli al-bariyya waxay ku qowlayaan bir nabiga sallallahu wasallamu alayhi hadal lagu hadlo hadalka ugu wanaagsan oo basharka uu ku hadlay ku qowlayaan yaqra'una al-qur'ana waxay akhrinayaan qur'aanka laakiin nabiga wuxuu tilmaamay qur'aankaas akhrinayaan ma uu ma aragtay dhaafaya ma aragtay waxa weeyaan kalxamahooda bal wuxuu yiri nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi wuxuu qur'aankaas uga gudbayaa sida leebka ma aragtay waxa weeyaan fallaarta marka la gamo uu uga gudbiyo nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi ayuha alikhwa walakhawaat oo runtii caddaynaysa firqan iyo waxaan inay mar hore soo bilowdeen inuu nabiga leeyahay sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa ummaddayda waxa u imaan doonto kala jajab iyo iskhilaaf fara badan ayaa imaan doonto wuxuu leeyahy nabiga waxaa ka soo dhex bixi doona qowmun qowm yuxsinuuna alqiila hadalka wanaajinayo waxay ku qowlayaan iyo waxa ay sheeganayaan waa wax wanaagsan weeye oo qofka uusan ka dibaynin waan jihaadayaa kitaabka ilaahay baan kor yeelayaa khayr baan ka shaqaynayaa arrimaha ay ku qowlayaan weeye laakiin wuxuu yihi nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi wayusiuuna alficla ficilka iyo dariiqa ay arrinkaa u marayaan ayay qaribayaan oy xumaynayaan yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum buu nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi qur'aankay akhrinayaan laakiin kalxamaha uma dhaafa yuri nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi nebiga wuxuu tilmaamayaa salawaatu llaahi wasalaamu calayhi yadcuuna ilaa kitaabi illaah dadka waxay ugu yeerayaan kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin walaysuu minhu fii shay buu yihi nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi kitaabkaas ay dadka ugu yeerayaan waxa weeyaan wax ay kaga sugayeen ma laha ibnu qayim aljawsi marka uu tacliiqinaya xadiidka wuxuu leeyahay kitaabka waxba kagama sugnaa waxay ku imaan kartaa ilaa saddex qaybood wuxuu leeyahay dad kitaabka garanaya laakiin ahdaaf kale iyo ujeedooyin kale wato oo markaasi kitaabka wixii isaga ku qariya laakiin ujeedadooda ay tahay ujeedo kale oo aan kitaabku waafaqsanayn iyo dad kitaabkii u rabqaysan ama kitaabkii maaragtay u xamaasaysan laakiin aanan fahamsanayn fiqiga iyo kitaabka waxa uu amrayo qolada kale waxa uu leeyahay waa qolo kale oo maaragtay labadaa u dhexayso oo waxa weeyaan laa haulaai walaa haulaai waxaana moodaa runtii maanteeta in badan marka laga hadlayo waxa dhacayo dad badan oo ahlu khayr ah maaragtay runtii inay maaragtay waxaan ku jiraan laakiin laga yaaba maaragtay runtii inaysan waxaan si dhabaa u fahamsanayn walaalayaal taariikhda manhajkan qariban oo qaldan runtii oon ixraafka ku jiro ma aha wax khaas ku ah soomaaliya keliya ma aha waxaa laga yaabaa dad badan mararka qaarkood inay runtii xataa u tiiriyaan manhajkan qaldan dadka culimmada ah waxaa in badan soona noqonayso wadaadadu maxay hadda la qaylinayaan ayagaa baray nimankan waxaan baray waa hadal aan cadaalad ahayn xaqiiqna aan ku dhisnayn weeye waa hadal qofka uu iska tuurayo asagoona ilaahay ka baqi subxaanahu wa tacaala sideedaba dadku waxaa fiican inay ka warramaan wixii markaas ay garanayaan ama taariikh ahaana u hayaan oo ay sanad saxiixa ku hayaan ama ay la soo mubaashareen manhajkan walaalayaal annagu hadduu na soo gaaray oo ama aan kulalkiisa aragnay laakiin waa nagala horreeyey ummado badan oo muslimiin aa nooga horreysay waddamo badan oo muslimiin uu soo burburiyey waxa weeyaan wax hadda bilowday ma aha waana mashaakil ummadda islaamka ah oo ku nool caalamka maantayto haysta weeye wax la suuraynayo u eg diin u eg laakiin aan diin ahayn wax la suuraynayo u eg manhajkii saxiixa ah laakiin manhajkii saxiixa aan ahayn manhajkan marka walaalayaal runtii sida in badanba laga yaabo dadka maaragtay waxa weeyaan muslimiinta inay taariikhda dib u eegaan ama ay mataqaana ka warqabaan ka soomaaliya ahaan waxaad ogtihiin walaalayaal manhajkan salafiga ah runtii culummadii waaweyneed oo runtii maaragtay soomaaliya oo runtii maaragtay waxa weeyaan iftiinkan keentay taariikhdooda runtii waad garanaysaan waa laga yaaba rag odayaal aho runtii waxa weeyaan aniga inaan wax ka akhriya laga yaaba laakiin macaasirkayga iyo waqtigii aan soo gaaray insha allahu tacaala gadaal bay ka imaan doontaa laakiin dacwadan iyo diintan
culumadii u soo halgantay waxyaabaha juuliga ay ku bixiyeen waxa kamid aha la dagaalanka ka hor hadli karno way ma hadaan jihadna mise hadba waan jihadna mise saqab kan u jihadna isku soo duubay hal akhwa waqti aad buu yiriyay culumadii marka joogtay runtii dalalka aha markaas macaskaraadka uu xamaaseysnaa oo ilaa abaabulo macaskaraad la sameeyo runtii ma aragtay waxa weeyaan u xamaaseysnaa waxa kamid aha ragga hadda qiyaabo waa nimankan oo marka ka soo noqday afghanistan ka soo noqday iyo dagaalkii ma taqaan waa hawl ruuj ka dhacay arara meesha la yiraahdo oo kismaayo ku taalo dagaalka ugu horeeyay wadaadada inay galaan lagu eedeeyay ah ma ahayn runtii dagaal ayagu ay qaadeen ma ahayn dhammaan dagaalada wadaadada ay galeenna dagaal ay qorsheysteen ama ay go'aansadeen shuuradooda iyo maamulkooda marna ma ahayn marna waxaa mar walba taagnaa laba garab oo ah garabka culimada iyo dadka waaweyn oo cuqaasha ah oo hoggaaminayay sistamka iyo nidaamkaasi dacwadaha salafiga oo socotay iyo niman dhallinyaro ah oo ayagana dhinaca socday waxa la isku hayana waxa ugu weynaa wuxuu ahaa walaalayaal dagaal baan gelaynaa iyo maaragtay aan ku soo celinna khilaafa islaamiya jihaad iyo maya warnimada arrinka sidaa ma aha dadkan dacwo u baahan yihiin hawsha aan tartiibino arrinkii siduu muddo u socday waalugtii walaalayaal bari baa la tegay dagaalkii bari ka dhacay oo wadaadada iyo isku hardiyeen dadkii meesha deganaa waxaad ogtihiin madana lagu celceliyey oo sheekh cabduqaadir naftiisa ka mid ah ragga odayaashaa meesha joogay inuu diidanaa dagaalka asaga oy diidanaayeen ragga culimada oy mar walba arkayeen inaanan xal lagu gaaraynin dagaal iyo qori ay dadku u baahan yihiin marxala tarbiya wa tacliim inay u baahan yihin dadku u baahan yihiin isku soo duub ayuha alikhwa walakhwaat waxaa maaragtay runtii dhacay dagaalkii gada dhacay dagaalkii gado amxaarada soo weerartay ayagoo jooga wadaadada meesha joogo oo macasirka maaragta meesha uu ka dhisan yahay ayagaa soo weeraray amxaaraa soo weerartay ma ahayn dagaal ay qorshaysteen ama maaragtay ay go'aamiyeen in la galo markii dambena waa tii maaragtay culimada intay isu yimaadeen la qiimeeyey awoodda meesha taallo iyo qaabka aan mataqaana dadka u yaallaan markaasna go'aan laga gaaray ah sideedaba inaan muwaajaha rasmi aan la gelin isku soo duub walaalayaal nimankaa marka dhallinyarada ah waagaasi ayaa waxa ay rag badan oo ka mid ah ay tababaro u aadeen dhulka iyo mataqaana afghanistan waxayna soo noqdeen markaasi waxaan filayaa kun sagaal boqol waxaan leeyaha ku labadii kun iyo waxaan filayaa iyo saddexdi inay ahayd ayaa waxay soo noqdeen raggan qaarkoodna gobolka waqooyi bay tageen qaarna waxay yimaadeen muqdisho yimaadeen waddankana wuxuu iska ahaa waddan bahalagaleen oo system iyo nidaam kama jirin waxay bilaabeen marka ragga dhallinyarada ah inay ay mataqaana waxa weeyaan juhdi badan ku bixiyaan in dadka dhallinyarada ah lagu diro dadka culimada lagu diro oo loo sawiro in culimada jihaad aysan ogolayn soomaaliya mataqaana waxa weeyaan in laga taageero dowladda islaamiga aysan raalli ka ahayn liajli dalika in laga tashado waxaa laga yaabaa dad yar oo fura ku tirisay marka ayada ahaayeen laakiin alxamdulilah runtii fadhiyo badanoo laga yeeshay iyo culimada in badan la hadashay arrinkii wuxuu suurto geliyey inay aysan helin dad badan oo mataqaana ay shaqo geliyaan laakiin waxaa dhacday walaalayaal markii muqdisho nafteeda dee duruuf badan ay ka jirtay oo cadow badan uu joogay oo dadka culimada xataa la leynayay in qabaa-iladii meesha deganaa qabiil walba u kacay inuu samaysto maxkamad uu samaysto si macnaha tuugada iyo dhibaatada iyo waxa jira oo burcadda ah waxaa weye leanna meesha waxaa yaalay fitan aad u fara badan baa yaalay waad garanaysaan maxkamaddii kaanaha markii la furay in aad loogu mataqaana waxaa weye qabowsaday oo wadaadkii sheekh cali ah runtii caalamka markasta laga sheegay waxaa dhacday ayuha alikhwaa inay haddana mar labaad soo reebal celiyaan ragga dhayrada ahaa ayagoo markaasi fikirkooda raba inay dadka ka dhaadhiciyaan oo dhayrada ay ku qaldaan waa tii marka maxaakimtii iyo meelihii mataqaana ee qabaa-iladii ay furteen ay dhex galeen kadib waxaa dhacday markii dambe ayuha alikhwaa waa tii nimankii shahaadadirka la magac baxay mataqaana waxaa weye ama loo bixiyey waa tii ay bilaabeen inay hadda dadkii mataqaana ay qabtaan oo qofkii humul maaragtay waa loo arkay oo maaragtay culayskaas faraha badan oo mujtamici xaggiisa iyo dadkii wadaadada qaarkood ku yimid oo mataqaana fara batayna waa tii ay keentay in dagaal la eclaamiyey sideedaba oo maxaakimtii markaas oo qabaa-ilo ahaa inta la isu yimaado sistam maxkamad la dhisan wey dagaalkii waa tii la galay waa tii nimankii meesha laga saaray maxaakimta walaalyaal markii ay socotay nafteeda nimankaana barnaamijkoodii iyo hawshooda goonida u wateen culimada intaa way qaylinayaan oo waxay lahaayeen war nimanyaho qaabka wax u wadaan sax ma aha waxaad ogtihiin lix bilood oo maxaakimta ay jirto inay maxaakimta xataa ku guulaysan weyday inay dhisto sistam iyo nidaam ayadoo loo wada riyaaday oo soomaaliya dhan ba albaabada loo furay ilaa raas kambeeli raas casiir in sistam iyo nidaam ay la imaan waayeen maxay la imaan waayeen waxay ula imaan waayeen majaraha nimanka la yidhaahdo maxaakimta
ayaa awood badan waxa ku lahaa nimanka dhalinyarada oo ayaga markay hadaf wootay degaanka waxa kale maxakimti oo uu dadan ba gashay oo nimanka dadka dhibay waa la dagaalamay waa taariikh qoran oo la yaqaan weey laakiin waxa dhici jirtay markasta oo nimankaas ta la weeraro hubka laga qaato nimanka dhalinyarada ah hubka atay ilaana qaniimo weey ila ayaga goor u qaadan jireen markii dambe waxa soo baxday awood fara badan oo maarta waxa weyn culimada waxba ka maqleynin wana markii ay ku dhawaaqayeen waxa filayna ahayd 2000 maarta waxa weeyaan 5 kii balahaas inay ku dhawaaqeen oo yiraahdeen xarakatu mujaahidiin markii maxkamadda ay burburayeen oo maxkamadda meesha ay ka baxday waxa ay 2000 maarta waxa weeyaan 8kii oo 6kii markii ay burburayeen maxkamadda dib loo soo noqday waxaan xasuustaa rag badan culimada ah oo intan la fadhiistay yiri warnimayahu hadii waxaan diin iyo sharci ay ka tahay maxkamadaha waxa dhisan gudi waxa dhisan shura oo nin mas'uul ah u yahay sheekh xasan daara oo mas'uul ka aha waxa dhisan gudi tanfiid ah oo shariifka oo mas'uul ka aha baaca gara oo dadka maaratay raaca oo sistamka iyo nidaamka dowladnimo oo maxakimta sameeya shirkii la tagay suudaan raggii fashil ayay ahaayeen markii dambana waxaa soo baxday markay arkeen inay jirto quwad weyn oo culimadii iyo maxakimtii qaarkood iswataan mashruucoodana laga soo horjeedo ragga dhayrada oo walaalaha ah waxay markiiba ciilaamiyeen inay dagaal galaan oo markaa dawladdii kumelgaarka ay la soo dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf oo gaamiray baydhabo joogtay ay dagaal aan la qorsheysanin oo maxakimta ay qorsheysanin oo gudigii tufiidka uusan amrin in la galo ujeeddadii hadafkana wuxuu ahaa waxaan dhanba in la baabiyo waxaa jira kitaab runtii dadka dheerada hadii ay qabsadeen ka baara heli karaan oo la yiraahdo idaara waxshiya waxaa qoray nin nimanka leh alqaacida mas'uulkeeda labaad ahaan jira qoray wuxuu ka hadlayaa kitaabkaasi uu leeyahay manaahid manhajka nimankan iyo mabaadi'dooda waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah oo mutafaq ay ka yihiin oo usuusha ku tahay ka mid tahay dadkan adduunkan gaalada islaamba maanta wax diyaar u ah kitaabka ilaahay in la isku xukumo inaysan jirin marka in la baabi'iyo oo marka la bilaabo oo dib loo abuuro waxa weeye jiil kale oo waxa weeye maaragtay kitaabka iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi diyaar u ah waa wax la iska dhaadhiciyey oo aan saxiixayn weeyaan qaabka noocaas kale marka runtii walaalayaal ayay nimankan ahaayeen maxakimtii waa tii ay burburtay dagaalka baydhaba ayagoo degan nimankan dowladda ah oo nimankana ay joogaan buur ayaa shariifka oo markaa maxakimta xukumay iyo xasan daawar oo markaa shurada xukumay ayaa waxay lahaayeen dagaalkan dagaal aan geli karna maaha joojiya cagtaana lagu dhuftay waa idinka ogaa hal maalin laga tagay waxa weeye maaragtay ilaa faro ma taqaanay waxa weeyaan maaragtay xamar ilaa maaragtay gaalkacyo ilaa dhulkaas waxa weeye tii la qaajiyey oo waxa weeyaan faraha laga ma taqaanay waxa weeye laga bixiyey waa tii gaalada sida waddanka ay ku timid oo iba soo haweysatay ayadoo baydhabo soo dhaafila markii ugu horreysay ee xamar soo galaan oo gaalo soomaaliya timaada caasimadda timaada markii ugu horreysay weeye nimankaa marka walaalayaal taariikhdooda marka horta taxanaha ah ayadoo iska muujis ah qaabkaasay horta ku bilowdeen oo ku noqdeen niman awood leh oo musalax ah oo maaragtay waxaa markii dambena haddee culimadii naftoodii ku soo jeestay oo yidhi haddii aan la dhaafinin nimankan dariiqa la dhaafinin inuusan soomaaliya jihaad ka soconayn waa mabaadi iyo faham qaldan weeye dariiqa markaa nimankaa horta runtii ay ku yimaadeen qaabkaasuu ahaa qaab dadka culimada iyo dadka mataqaanay waxa weeyaan manhajkan u nasab sheegto ay markii hore keeneenna ma aha waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan nimankan niman koox gooni ah ka farcamay weeye nimankan cid kastaa ku jirto tabliiq baa ku jiro waxaa ku jira mataqaanay waxa weeyaan akhwaanu muslimiin ama islaax waxa tiraahdaba mataqaanaa ku jiro waxaa ku jira nimankii mataqaanaa waxa weeyaan itixaadka larajiga ku jiro waxyaabahaasoo dhan xarakaadka islaamiga ah wax badan oo ka mid ah ayaa arrinkaa ku qancay oo mataqaanaa nimankaasi sidaa ugu biiray ma ahayn marka wax qolo keliya maaragtay runtii waxa weeyaan ay waxaysatay qur-aanka ilaahay walaalayaal wuxuu ilaahay ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayada ka mid ah dadku inay jiraan dad ayaga isu haysta inay wanaag iyo khayr samaynayaan laakiin dhusan wuxuu leeyay allah subxaanahu wa tacaala qul hal nunabbiukum bil akhsariina acmaala war ma idinkaga sheekeeyaa dad maaragtay waxa weeyaan lunsan oo khasaaro ku sugan laakiin as ayaga isu haysta inay mataqaanay waxa weeyaan wanaag ay samaynayaan markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay alladiina dalla sacyuhum waa kuwa maaragtay dhumiyey dadaalkooda ama u dhumay dadaalkooda u dhumay waxay u malaynayaan
آخرية الدنيا مركا الجوار الدنيا صحيح أحيانا إذا وحنا سمعنا يتقال حوالي ماضيا لكن الله يحفظه سبحانه وتعالى وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا وحين مرينا إذا وحنا سمعنا لكن بذلك يجود وبغي وأدونك مركا وحي أي سمعين وحو يقول لهم يتقال حوالي صحيحين وأقول إلهي سبحانه وتعالى ما لنت يوم القيامة ضد بلان أو ماتي تموذي إلي عمل هناك سمعين يعني. أو منهج صحيح كتابهم وعبادة بنصوص سمايين أو صوت جهادين أيامرك إلهي لكم سبحانه وتعالى بإلهي وحيك لكم الدناء التيسة وحيسا في لنين وبدأ الله من الله ما لم يكونوا يحتسبون وحا إلهي أكتبه وصده سبحانه وتعالى وحا عن المعرة وحويا أيسا الحساب سنين وحا مركا ولا للغباء ذاتك المجتمع ومسلمين تا خاصة ذاتك كوميونيتي إنه أقادان حقيقة ضبطة أجرته وآه إن منهج كان يا أرن كان قالوا عن طريق أهان هذه وها فرقة ضالة ومهر ومارة وحول النبي صلى الله عليه وسلم عليه وقتين سبا صوب حضي مارة وحول أم إفاليه وصوب حي كذب هدان أصاب عن الصومالي أنا صومالي مشروع إذا معها مشروع مارة وحول يان مارة النمن أم مارة وحول رضع معها أي أساسا وبلابين وحكوب الله بيقاب كاسي يمارة وحوي عن فكر كاسي اللي جسوا من جوريه وحوي عالم الإسلام قيما كم ذا يرجع كعب قال مارة ده والله مارة وحوي عن بل ورا لي المنهج كان من كان مارة وحوي عن قيبته كيه هي مارة والقاعدة نفته ذا أيام رنتي وحوي عن علم ذا كوجر توهين أيام وحى مناظرة يمارة رنتي ضد بلن يخده حمرتي مرة بيرا عالم كم ذا وحين إسلق قرن إن خرل تكفيري آه أو انحرافي آه أو كجره وحبضنا أي كشبها أي كشبهان أما يوعقيهين من كان متقنا وحويان خوارجت آه في القويم بضن بي متقنا وحويان ملبنا كيئيهين شعب حتى وحويان قيب كيئيهين وحاكمد آه قيبت لي هذا بعد التقيادة أكلا هذا ترى من شباب الشامة وكل لهم مين شاب وغرصريا منك شعب آه وحو عايا ومتقنا وحويان من على يا أبو بكر يا عمر يا عثمان هذا ترى الروح ساعد الله دمحيتها لما كان حاولنا عليها الصحابة على الحكومة ما يمنع على ضي مارتي حكومة صارية مجتمع حكومة صارية مركب منهج كاس لما كان يبغى قاب كاس مارتي وحاول يقيم أما أنا ونوسو جاري مرها وحش شغل رنتي منهج كصحيحة منهج كعلماء مثلا مركب وحاول مارتي كمسلمين تأه رنتي إلى وجدان وقتي بدنا وكل هذا إن شاء الله وحبنا وفافاسن إن شاء الله تعالى أيار وكهل الدنيا وحنا وين نوسو جبي إن شاء الله وقتي قدر ماضي هل قرار مهم هو ذلك المسلمين تنين وقادان منهج كان قرار ليال قرباً وقلوعاً وحلوه ارتدي كراء إلا براسيه مناهجتي فرقوين كي رمي ومارتي وحويان منهج كي أهل السنة والجماعة كل أحدي يبابك كل أحدي وقربوه قربك كلا قرار ليال ماها هدف كنية أنك وجددنا ذا إنا نديدنا هاي الشراعة الإسلام كي اللي صحكم قعنتوا اللي قوي ما يسن كيني شراع مكيني إلهي سبحانه وتعالى فوق السبع سنوات كسو دجي نينك توقع هدو نسابك قارو وحضي قاب كان لو فلوني يا إسان لو فلوني يا وحيابها أنكو هاي سنة ماها أعماشا وحانا نوع قولنا وبدعا هذا بالأوان ماها لكن أعماشا وأعما إلهي أمر سبحانه وتعالى توقع أنت إلا قويو نينك زنيستي لكن متى يوا قرما يوا قاب كان ومسألينك الرب إلا صحا وإنحلافك يكي جلال وحاك الله لم يعول عليان ذاتك الله يعلم المضاع وحلاوة ذاتك إلي الليهين ورولادتهم حي حد الله قيرنا يا صومالي وبعض المعلم ووالدين هي أكبر فتنة مانتتا يا صومالي وحاويان مركي لوسو جيسا علمات إلا الله دقالبي ندحمري أما قبالي ندحمري منك قبيلك ودقالبا يقولوا قلدي هايو أمسنا وكد دوله قبيلك عن كلاه وظلمي وكد دوله يا متقنا وحاويان وحبطسي يا متقنا الجمر هذي يا رئيه بلسان متقنا كون حكوميان ووغا ننك سووغا ودالك كجري لكن ما أنت وحاسة على الدجال عقدي آه ونكو وآمن سيا هاي إنه جنك وجوجل يعينه كدله تاسع أنا كنت مركب قيل هذا يمارة إن منهج كلا جهر تكفيري جاء آه وقال له عن ولا نصحه وجزاكم الله خير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.